runtii waxay ii muujisay shacabka Soomaaliyeed weli inay u hamuun qabaan ama ay taageersan yihiin dowladdan halka sana ay doonaysaa weli waa ku mahadsan yihiin booqashadani waxa weeyaan waa mid muujisay sida dadweynaha Soomaaliyeed ee gobolladii madaxweynuhu u booqanayay ay baahida ay u qabaan dawladnimada sida ay diyaarka u yihiin in ay xukuumadooda barbar istaagaan iyo waliba in himiladii dawladnimo ee Soomaaliya ay dadku in ay rajo badan ka qabaan safarka madaxweynaha oo maalmo qaadan doona wuxuu ku mari doonaa Puntland iyo Galmudug wuxuuna la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan aad ugu faraxsanahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqti badan u heli doono inuu bulshadiisa la hadlo inuu qaybaha kala duwan ee bulshada la fariisto in odayaasha dhaqameedyada culimada dhalinyarada aqoon-yahanka cid walba oo ku sugan Galmudug iyo Puntland inuu la fariisan doono si loogu kurgalo xaaladaha deegaanada ka jira dadka reer Puntland waa dad dawladnimada jecel waa dad Soomaalinimada jecel aad waxaan ugu faraxsanahay oo maalmahan u taaganahay inaan soo dhaweyno madaxweynaha dowladda federaalka soo dhaweyntiisana waa ku faraxsanahay aragtiyan booqashadan maanta madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya uu ku soo gaaray ama la filayo inuu ku soo gaaro saacadaha foodan ugu soo haya caasimada Puntland ee Garowe waa booqasho muhiim ah runtii waxay furo u tahay baahinta nidaamka federaaliga ah iyo dawladnimada Airport. This is Freedom Airline 10 miles. Garowe Airport. Did you read? Oscar Kilo, runway up to 09. All that line gone. Communist short serial Gama, Charlie Echo India. Garowe Airport. From Mogadishu to Garowe. This is a special flight to the President of Somalia, Mohamed Abdullahi Farmajo. Charlie Echo India. Line for your description, runway 09. Habitat landing, Charlie Echo India. Garowe Airport. madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa duhurnimadii bishii January 7 sanadkan 2018 waxa uu ka soo degay magaalada Garowe isaga iyo wafdi uu hogaaminayo halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waxaan maanta
waxaan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan socdaal ku joogo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland iyo mudan madaxweyne adiga iyo dowladdaadaba sida sharafta leh oo wanaagsan ee aad noogu soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga xaqiiqatan laba jeer hore yaan baajinay duruufo shaqo awgeed maanta si aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay inaan arko intaasoo qof oo reer Puntland reer Garowe ah inay sidaas wanaagsan noo soo dhaweeyaan 30 sano kadib waa safarkii ugu dheeraa uu madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tago deegaanada dalka marka laga eego daruufaha dalka uu ku jiro siyaasad iyo waliba amni ahaanba waxaana socdaalka madaxweynaha uu ku tagay degmooyin iyo waliba deegaano kamid ah gobolada Nugaal Bari Mudug iyo waliba Galgaduud oo ay ka kala armiyaan maamulada Puntland iyo waliba Galmudug lagu tilmaami karaa safarkii kalsoonida intii uu ku sugnaa magaalada Garowe waxa madaxweynuhu 8 bisha uu furay gegida diyaaradaha ee magaalada Garowe oo dhismaheedu uu soconayay muddo sanad ah waxaana loogu magac daray General Maxamed Abshir Muuse oo ha taliyay ugu horeeyay ciidamada Booliiska ee Soomaaliya محمد عبد الله فرماتو waxa uu la kulmay ardayda jaamacadaha Garowe isagoo u jeediyay hadal soo jiitay warbixin guudna waxa uu ka siiyay shaqada ay bulshada u hayaan iyo yoolkooda fog ee ku aadan dhinacyo badan waxaan rabaa halkayna ku bilaabo aan waxa qabaa rajo badan walaacna waa iska jira laakiin rajada xoog badan rajadu waxay tahay intii uu noo sheegay wasiirka tacliinta oo uu sheegay inta iskuul hoose la dhisay iyo inta iskuul sare la dhisay inta jaamacadooda ku yaalla iyo guud ahaan ardada la sheegay oo jaamacadaha iyo iskuullada dhigta primary-ga ilaa jaamacadaha dhigta oo lagu qiyaaso 200,000 iyo guud ahaan ardada Soomaaliyeed oo hadda dhigta jaamacadaha iyo iskuullada oo oran karo waxay gaari karaan 100,000 milyan oo gaari karaan runtii farxad weyn ayay noo ahayd madaxweynuhu halka wuxuu kala kulmay arday gaaraysa 100 khudbad ayuu ka jeediyay khudbadaas waxay ahayd khudbad taabanaysay meelo badan sida ma garanaysaa waxbarashada dhibaatooyinka waddanka ka jira sida shaqo la'aanta tahriibka problemada badan oo dalka ka jira ayay badanaa taabanayeen khudbadahaasna waxay ahaayeen khudbado ma garanaysaa anaga dareen weyn noo lahaa runtii aanan danaynay wax weyn noo ah runtii aan ku faraxsanayn sida waliba isagoo ka sheekeynayay dhibaatada dalka maanta ka jira khilaafyada dalka ka jira haddii alla ku roon yahay sida ardaygu ninka qofka dhalinyarada ah uu soo kori lahaa kursiga siyaasadda iyo meesha uu ka soo bilaabi lahaa isagoo sharaxaad weyn naga siinayay runtii anaguna ay ahayd waxa aan ku faraxsanayn oo qiimo weyn noo lahaa inuu madaxweynihii waxaana farxad weyn noo ahayd inuu madaxweynihii maanta hor joogo hortayada leh uu ka jeediyo khudbad waxa safar dheer uu ku maray inta u dhaxaysa Garowe iyo Boosaaso oo ku dhawaada 500 kiiloomitir isagoo sii maray deegaamo badan oo ay ku sugnaayeen kumanaan dadweyne oo aad u xiiseynayay safarkiisa dhanka dhulka ee madaxweynuhu ku marayay Puntland deegaamada uu ku hakaday muddo 2 maalmood oo ku sugnaa waxa ka mid ahayd magaalada Qardho halkaasoo dadweynuhu ay u muujiyeen soo dhaweyn xoogan Soomaaliya ha noolaato ilaahay Soomaaliya ha nooleeyo mudan madaxweyne adiga iyo dowladdaada soo dhaweynta adiga iyo shacabka adiga iyo dowladdaada iyo shacabka reer Qardho iyo guud ahaan shacab weynaha Puntland soo dhaweyntooda sharafta badan ee diiran waan kaga mahadcelinaynaa aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay xaqiiqatan waa filayay maxaa yeelay waxaan ogaa habeenkii doorashada Febraayo 8 soo soo baxdeen oo aan mar labaad kaga mahadcelinayo aad baad mahadsantihiin runtii wuxuu ahaa safar ahmiyad ballaaran xambaarsan runtii shacabkuna ay muujiyeen hiddiilo iyo dawlad jacayl waxay ahayd booqasho isku xirtay dadweynaha iyo
dowladdooda isku xirtay bay ahayd oo runtii muddo kala go'naa tan iyo intii dowladdii hore ay dhacday 1990kii ma jirin booqasho baaxadda leh oo madaxweyne Soomaaliya dhul intaa leeg uu ku maray fikirkii uu ka haystay Puntland mid ka duwan inuu kala kulmay oo suuragal أنا أمسنا هاي بعدما وكنت المعمي سفر كيسي بنتلان يسوع بحي بالشدو يسوع بحدي سودوين تاها 6 فبراير تا أيوكو قياسي مدحوينه ودريمي كرتا 6 فبراير وحي هايد دور شديد مدحوينه وصومالي ميل أي جوك تبع أي يدو دقاقدي arkabaha bulshada kala duwan ee ku dhaqnaa dhammaan gobollada uu tagay ayuu la kulmay waxaana jiray hadiyado kala duwan oo la gadoonsiyay madaxweynaha faraskan waa hadiyad aad leedahay adigu ku jooga halkan insha Allah bismillaah kariim inaad ku xasuusatid goboladan Puntland gaar ahaan magaalada Qardho iyo gobolka Bari insha Allah safarka aanu ku calaamadaynay kii kalsoonida ayaa intuu uu madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ku jiray waxa uu ku dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo la fulin doono degmooyin kala duwan oo dalka ka mid ah wadooyin iyo dekad iyo maaragtay dhismayaal kale oo waxbarasho madaxweynuhu uu dhagax dhigay marka lagana sugayo in laga dhabeeyo ballanqaadkaas oo dawladdu markii u horeysay oo meel xamar ka baxsan ay mashaariic ka dhagax dhigaysa ama ay ballanqaad inay ka fuliso marka waxay tusaysay dadweynuhu inay dareensanaayeen oo ay muujiyeen in waxa xukuumadda dhexe ay qaban karayso maamul goboleedadu aysan karaynin oo loo baahan yahay in iskaashi la sameeyo dadweyne aad u tiri badan oo safnaa wadada u dhaxaysa Qardho ilaa iyo Boosaaso ayaa ka qayb galay soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. runtii waxay noo tahay sharaf iyo farxad weyn sida quruxda badan oo wanaagsan oo diiran aad noogu soo dhaweyseen meel walbana aan soo marna sidaan oo kale tahay runtii waxa weeye waxaan la iloobi karin taasoo ay muujinaysa inaad tihiin mar walbana idhaahdo inaad tihiin dad dowladdooda jecel dad horumar jecel dad midnimo jecel runtii waxay ahayd booqashaan sidii karna waxay boorka dib uga jaftay Soomaalinimadii iyo dawladnimadii iyo maaragtay midnimada ummadda Soomaaliya isku xidhisay dalka iyo dibadda dadka joogaaba waxaad moodaysaa inay si isku mid ah niyadda ugu hayeen booqashaas oo indhaha ay ugu hayeen dhinaca waxay ka tahay qiimeyn heerka sumcadiisa iyo heerka dhulka kalsoon yahay dowladnimadiisa inuu arko kadib sanad muddo ah ee ka soo wareegtay dowladnimadiisa soo dhaweyntiisii magaalada Boosaaso haweenay uur lahayd oo ka mid ahay dadkii isku soo baxay ayaa waxay ku dhashay goobta lagu soo dhaweynayay madaxweynaha wiil ay halkaasi ku dhashay ayaa loo bixiyay Maxamed Farmaajo arrintaasi ayaa waxay lahayd dareen gooniya maalintii kan 2 saac subaxnimo ka tagay anigoo aan waxna baray waxa aan dareemin fuulinahayn waxaan ahay asxaab badan reerkeena faamiligeena saaxiibaday waa badneen marka meeshii tagnay soo dhaweyntiina daqiiqada markaan joogno namarka ay qabtay foola bacdayna meeshii aan ku dhalay wiilkaan baan dhalay wiilkayga calanka waa calan baa la huuyay waxa lagu qabtay bacdayna xaafad igu dhaweyd baa la geeyay oo la iga soo gaarsiin waa gurigay madaxweynaha Maxamed Farmaajo la dhahaa madaxweynaha uu macdal maadaaba uu maxaan ku dhahay uu dhashay la kulmay maalintii madaxweynuhu imaanay madaxweynaha Soomaaliya aad baa u taageersanahay
haddii aanan taageersan ama aan jeclahay madaxweynahayaga intaas anigoo xaamila oo bish 9aad ku jira halkaas maxaan ku dhahay intaas uma mareen dadku fariin bay u direen madaxweynaha fariintay u direen waxa weeye madaxweyne waxaan rabnaa in dowladnimadii Soomaaliya dib loo yeegdhelo runtii mid madaxweynahana wax badan tustay waxa dadweynuhu ay rabaan oo mid hal fariin ahayd waxaan u baahanahay dowladnimo waxaan u baahanahay midnimo Soomaaliya waxaan u baahanahay dowlad Soomaaliyeed awood leh oo mas'uuliyadeedii dowladnimo hanan karaysa waxa ay mid meesha ka saartay gobolkaas dadweynuhu dowladda ma taageersana iyo tustay dadweynuhu maartay awoodooda iyo codkooda oo xitaa yani isku soo dhaweysay madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxdii qaranka laftooda isku xirtay midaysay ayay ahayd waxaa jiray dad badan oo qiiraysan oo muujinayay dareenkooda waxaana aad looga hadalhayay baraha bulshada iyo warbaahintaba dadkaasi waxaa ka mid ahaa wiil yar oo aabihii uu xambaarsanaa oo sare u taagaya calanka buluugga ee Soomaaliya wuu arki waayay madaxweynuhu khudbaynaya meesha ku khudbaynaya marka si aabba kor u qaad calanka kor u qaaday marka waxay ahayd maalin aad iyo aad maartay xusuus weyn noole kulligii familygii iyo dhammaan reer qarood iyo reer Puntland wiilkaasi yar ayaa lagu magacaabay Cabdilaahi Yare waxaana ugu dambeyntii uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya wixii ma fiican tahay maxaa ii dhihi lahayd أقول حرير فرلاك أرجع لها. هذه أبو غرودي فيسبوك هذا كتصني تلفزيون هذا كتصني هذه أبو مارتي وغرياقي مارتي على كتير لكلن كم الحوينها في الماجر أنا كان فاهم لهان كل ينوال مارتي وان هذه هذا يوم نوصلني وحين هاي مارتي يعني ماني وهي دعوة هذه حسوس له وأنا إله ولي. صباح النورات صباح النورات. muuqaaladaasi dareenka lahaa waxaa ka mid ahaa Amaal Cabdirashiid oo iyadu la ilmaysay farxad markii ay aragtay madaxweynaha Soomaaliya oo booqanaya magaaladeeda Qardho. Amaal ayaa waxay u warantay barnaamijka madaxweyne Farmaajo wadada dhinaceedan taagnaa meeshu taagnaa meel dhinaceedan taagnaa calanka haysto ilmeynay waxa kalena lama ilmeynay waxa ay ahayd farxad madaxweynuhu wuxuu iga dhaxarkay gaariga marka asaga ii soo tagay oo waxa weeyaan isu tagay isoo aan xushmeynaya marka waayo calankaygi baan haystay aragtiisa ku faraxsanaa madaxweynaha wax kale uma faraxsanay waxa ugu faraxsanaa waxay ahayd markii ugu horeysay noloshayda aan arko aanu burbur ku dhashay burburna ku soo karay aan arko madaxweynahaygi oo hortayda jooga isla markaana igu magaaladii aan ku dhashay ku soo barbaar inta ku soo la ekaaday magaaladeedii وريدي هيد واللي بقى أصحاب بدن بحيث إلى السعودية يقول قصة لهم عليه هذا المدحين على كل مدة ولا كل مدة لكن أخرتان كويد على المدحين إن على كل magaalada Garowana waxa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kula kulmay Mustafa Cabdiraxmaan Maxamed oo ah wiil yar oo sanad ka hor markii la doortay madaxweynaha dareen qeyr la muujiyay arkay adeer markii Cabdi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mikrofoonka la wareegay waxa goobta dhan yimid saraakiisha ciidamada Soomaaliya oo tagu waraysa uu soo tariilaa umad Soomaaliya guul arrintaasi ayaa waxa si weyn loogu soo hadal qaaday warbaahinta iyo baraha bulshada Mustafa waxa uu waramay barnaamijka iyadoo uu helinayay aabihii sideedii bishii labaad 2017 ayaa ahayd maalintii la doortay madaxweyne Farmaajo runtii isbedel aad u weyn baa laga dareemay daafaha dacalada Soomaaliya mana ahayn mid shakhsiyad ii gaar ah waa mid dhammaan ummadda Soomaaliyeed indhahooda laga dheehanayay aad iyo aad baan ugu farxay markaan dhageystay suu madaxweynaha u soo dhaweeyay cusub habeenkii la doortay markii dambena waxaan ka arkay meediyada caalamka oo facebookyada iyo youtube-ka iyo whatsapp-yada iyo dhul badan baa lagu faafiyey ujeedadaydu ma ahayn inaan la kulmo madaxweynaha Soomaaliya balse waxaan barbar kala socday taageerada muuqata qaawan ee shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan in madaxweyne Farmaajo aad baan u faraxsanaa markii aan ugu galay madaxweynaha hoyga uu ka digan yahay qasriga madaxtooyada dowladda Puntland waqtigaas martiqaaska dhabta isaga loo sameeyay anigu isagoo ma la socday isagana waxay ka wada hadleen madaxweynuhu wuxuu su'aal weydiiyay dhowr su'aalood buu weydiiyay oo ku saabsan soo dhaweyntiisii wuxuuna ku booriyay waxbarashada
aniga qudhayduna madaxweynaha waxaan siiyey talooyin ku saabsan maaragtay xagga nidaamka cadaaladda iyo maaragtay sinaanta iyo maaragtay midnimada Soomaaliya in la isla raadiyo oo dadweynaha يعني dareen kooda iyo ficiladooda ayaa qasbayay dareenka madaxdana in ay bedelaan oo ay weeciyaan oo hadii ay jirtay wax yaraa madmadow oo dhexdooda ka jiray waxa meesha ka saaray waxay ahayd jawaabta dadweynuhu ay bixiyeen safaru madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tago deegaano badan oo dalka ay waxa ugu dambeysay 86kii oo Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Bare uu ku tagay qaar ka mid ah gobolada dalka farqi weyn baan u dhaxeeya labadaasi waqti dalka dhawalba ma sahlanayn waxaan oran karaa wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay maxay ahayd soo mara safar wadada ah oo inta dharar la eg arkana bulshada qaybaheeda runtii waxaan is leeyahay maanta wuu ka dheragsan yahay fikirka ama aragtida shacab siyaasiyiin bulsho rayid maxay ahayd hogaamiyaal dhaqan culamo u diin way aragnimo dhaxalgala ay dhaxalsiin kartaa lana iman karaa hanaan hogaaneed oo ka duwan hogaankii hore marka runtii waxay ahayd booqasho ka duwan booqashooyinkii madaxweyne inta tago xamar oo ka tago oo uu magaalo markaasi caasimad goboleed ah maalmo uu joogo uu ka soo noqon mid aad uga duwan bay ahayd masaafo aad u dheer madaxweynuhu uu ku maray oo ilaa iyo 500 oo garowe iyo boosaaso u dhaxaysa haddana gaalkacyo ilaa iyo samareeb guriceel xeraale caabud waq ilaa iyo hobyo markii dambana uu tagay waxay ahayd runtii mid madaxweynaha laftigiisu xukuumadda iyo shacabkeeda isku baranayaan madaxweynaha laftigiisu uu dadkiisa ku soo arkayay dad uusan weligii tagin noloshiisa waxaa la rabaa madaxweyne farmaajo kaalinta madaxweynaha inuu qaato oo dhismaha qarannimada in la helo inuu soo bandhigo mustaqbalka Soomaaliya wadaagi karto mustaqbalka ay u arki karaan inay wada leeyihiin meel kasta ha joogeen mustaqbalka ay dadka dibadda jira ku soo hiran karaan ku soo noqon karaan mustaqbalka laga maarmi karo in muxuu ahay tahriib la galo dad badan ayaa aaminsan in dareenka ay muujiyeen dadweynaha Soomaaliyeed ay noqon karto mid wax weyn ka bedesha xaaladda dalka magacaygu عبد الرحمن أحمد روبلي waxaan joogaa xarunta baarlamaanka ee galmudug ee cadaado safarkii madaxweynaha socdaalkii dheeraa oo madaxweynuhu ku yimid maamul goboleedka galmudug wuxuu ahaa safar aad loogu diirsaday oo ka turjumaya dowladnimada Soomaaliya iyo ballaarinta maamulka dowladnimada ka aragti ahaan waxaan qabay safar wuxuu ahaa isku soo dhaweynaya baahiyada ay Soomaalidu isu qabto oo dib u heshiisiin ah oo la dhihi karo waxa uu qabanaya wax weyn oo bulshada ay kala tirsanayeen muddo tiro badan magacaygu waa Cali Macali Maxamed waxaan ahay gudoomiyaha dalladda guud ee ururada dhalinyarada galmudug waxaan rabaa inaan horta marka koobaad haddaan su'aashaas ka jawaabo madaxweynuhu wuxuu soo gaaray galmudug safarkiisii Puntland kadib wuxuuna maray ilaa dhowr degmo inta aan xusuustay ilaa 5 degmo 6 degmo ayuu maray walow 2 jeer ku soo laabtay degmada Cadaado wax badan ayay muhiimad u tahay runtii in madaxweynuhu halkaa yimaado waxaana la dhihi karaa qalqal siyaasadeed ka jiray galmudugna wax badan oo ka qabtay rabitaan badan ama shacabka oo aad u daneynayeen runtii way kulmeen madaxweynaha afkaar isweydaarsadeen dhagax dhigyo ama meelo badan oo mashaariic horumarineed lagu sameeyay runtii marka intaasoo waxay wax kaalin weyn u gashaa dalka waxaan noo soo gabagaboobay socdaal dheer oo qaatay 17 casho aan ku soo marnay Puntland iyo Galmudug
runtii socdaalkaas wuxuu ahaa socdaal shacabka Soomaaliyeed dadweynaha Soomaaliyeed si diiran oo wanaagsan ay halkaas noogu soo dhaweeyeen iyagoo ahaa dadka reer guuraaga ardada ganacsatada qaybaha kala duwan ee bulshada dhalinyarada dumarka Soomaaliyeed salaadiinta culimada siyaasiyiinta mas'uuliyiinta ay ugu sareeyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug runtii aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ee diiran ee halkaas noogu soo dhaweeyeen oo saacadaha badan ay u taagnaayeen qorraxda si ay u arkaan madaxdooda iyo dowladooda u arkaan waxaa noo soo baxday dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad dowlad jecel laakiin weli adeegii dowladda aysan gaarin annaguna aan ballan ku qaadnay ama aan ku dadaalin intii karaankeenna inaan gaarsiino wax alla wixii adeega ay u baahan yihiin iyagana aan rabno inay gacan naga siiyaan sidii aan dowladda u dhisi lahayn ama aan u gaarsiin lahayn dowladda inay gacan naga siiyaan waxaan rabaa marka inaan baaq u jeediyo dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay hawshaan qayb ka qaataan maadaama dowladda ay curdun tahay in ay qayb ka qaataan maalgelinta iyo dib u dhiska inta aan soo sheegay inay qayb ka qaataan dadka diaspora naftigooda inay qayb ka qaataan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay dib u dhiska dalkooda ay runtii gacan ka geystaan haddii ay yiraahdo kalsooni intii hore ka badan ayaana ka muuqatay hoggaanka dalka iyo weliba shacabka Soomaalida safarkan uu 17 degmo oo ku tagay oo si guul ahna ku soo dhamaaday muddo ku simana 17 cisho